lamaha booliska caasimadda muqdisho ayaa ku raajooga dhinacyada ka dambeeyay dilka allah u naxriisay marxuumad caasha maxamed cabdi casiis oo dhabaan meedkeeda laga helay xaafadda galmudug ee duleedka magaalada muqdisho afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliya sadiiq aadan cali ayaa warbaahinta u sheegay inay baaritaano ku wadaan ciddii ka dambeysay dilka marxuumad caasha maxamed isla markaana aysan jirin cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay dilkeeda afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada booliiska soomaaliya oy horey ugu guuleysteen soo qabashada shaqsi dhowaan xaaskiisa ku dilay magaalada muqdisho isaga oona rajo wanaagsan ka muujiyey soo qabashada ciddii ku lug laheyd dilka marxuumad caasha maxamed meydka qof dumar ah xaafadda galmudug ee ka tirsan degmada dharkeynley ee gobolka banaadir marxuumaddaas oo lagu magacaabi jiray caasho maxamed cabdicasiis ina hooyo raaso siraad cusmaan 20 jir ahayd ku dhalatay qallaafe islamarkaana deganayd ee degmada garas baalley taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafaddaas ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliiska soomaaliyeed arrintaas dhacdadaas dilka caasho waa arrin aada fool xun qoyskii eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay caashana waxaan leenahay ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun ilaahay iyada naxariista janna ha siiyo qoyskeedii iyo qaraabadii dadka ay ka baxdeen samar iimaan ha siiyo ogaanka baaris dambiyada ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaa socda baaris arrintaa lagu korgelayo walow eedaysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin laakiin ay socdaan baaris iyo dabagallo la xiriira arrintaas sida horeba dhowr jeer u dhacday ee ciidanka booliiska soomaaliyeed falalka noocaas oo kaleeto ah dabagallada iyo la dagaalanka ka hortaga iyo ka dabataga falalka noocaas markay dhacaan dhowr jeer oo kala duwan waxaan u soo qabanay eedaysanayaashii falka ku lug lahaa dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas xamar ka dhacay oo eedaysanayaashii ay baxsadeen gobolada laga soo qabtay kiiskii u dambeeyey ee gabadhii degmada wardhiigley ninkeedu ku dilay saasoo kale gacanta lagu soo dhigay waa la wadaagnay bulshada soomaaliyeed saanoo kaleeto maxamed caasho waxaan rajaynaynaa eedaysanaha falka ku eedaysan oo kiiskaas geystay in ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono isna cadaalada la waafajin doono dilalka loo geysanayo haweenkii iyo caruurta ayaa u muuqdo kuwa ku sii badanayo caasimadda soomaaliya ee muqdisho labadii bilood ee ugu dambeysay waxaana muqdisho siyaabo kala duwan lagu dilay nafiso cumar geeli salaado faarax cali iyo caasho maxamed cabdicasiis axmed cabduqaadir khaliif warbaahinta asal magaalada muqdisho